daawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysay kuna soo dhawaada warwixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kalaba adeegaha inood ka daawanaysaan TV-ga madaxa banaan ee Star TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warkana waxa uu diyaara anoo hodan Isxaaq Jibriila qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah kulan saddex geesood ah oo ay isku yimaadeen madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilayo iyo masuuliyiinta saddexda xisbi qaran iyo komishinka doorashooyinka waxa isla qaateen in doorashada madaxtinimada dib loo dhigo hotel dayax ee magaalada Muqdisho waxa ka dhacay laba qarax oo geystay khasaare Xukuumadda Soomaaliland oo shaacisay inuu dhaqan galay wareegtadii uu madaxweynuhu ka soo saaray sixir bararka. Wasiirka wasaaradda duulista Farxaan Aadan Haybe oo shaaciyay in la hakiyay dhismaha madaarka magaalada Burco. Hoggaanka xiriirka shaqaalaha Soomaaliya oo ku kulmay magaalada Muqdisho. Daawadayaal kuwaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn haatana u diyaar garowba warkii oo faahfaahsan balse marka hore qadar xayeysiisa